بدر صاحب كوغوبل كسرار احمد محمد حاشي او وهريو تليها قيبت بوليس كوغوبل كسرار ايا مانتا سر رسمي حالي كوغو تشري حرونتا قودة عيدان كبيرمت كبوليس كوغوبل ضباري تاسي وحكومات دا سمال لانا كهير جريسي مغالا دا عينبا وحان وغورين بحال كاسيكا هادلي بدر صاحب كوغوبل كسرار احمد محمد حاشي تليها قيبت بوليس كوغوبل كسرار ماير كدقمة دا عينبا يقار كمي دا وضياشي وحقرد كوغوبل كسرار وحان المانتو تبسيس كمي دا وسو دويين حرونتا قودة عيدان كبيرمت كوغوبل ضباري حكومه سومال لا نهايه ان كهر غريسه مغالده عينبا ايدان كبليسكا ان سلغي ايدان كبرمد كه غول كسرار و هو كوبن يحي افر هوله هردو صدح حفيز لبا ستور مساجددي شي كره لوو تا غلي شركه يو حفيزيده وحان ما انت كو وريجنيا taliyaha qaybta booliska oo soo igmaday taliyaha guud ee ciidanka qaranka iyo gudoomiyaha gobolka oo aan idin sheegaynaa aad iyo aad bay maanta sharaf noogu tahay inaan nahay odayaasha gobolka Saraar ee deegaankan anoo kamid ah suurta gasho in xafiiska birmadka ee gobolada Bariga imka deewaaka ugu weyn buu noqonayaa waan u maleynayaa in laga hirgeliyay gobolka Saraar waa qiimo aad iyo aad iyo aad bay u weyn bay noogu fadhida xeradan maanta halkan laga furay waayo gobolku wuxuu u baahan yahay amni iyo nabadgelyo ay uga gobolada Bari oo dhan laga sambal gareeyo ee run ahaantii waxaan kala halkan aan aad iyo aad uga mahadcelinaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidanka farxad noogu tahay furitaanka meeshan wax weeyeen waayeelka gobolka Saraar in badan bay ka hadlayeen nabadgelyada waa suurta gashay in maanta xarunta weyneed la furo ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqoto meeshii nabadgelyada gobolada Bari Gordon laga ilaalin lahaa inay halkaas noqoto anigoo ka wakiil ah taliyaha ciidanka booliska waxaan uga horeyn salaan uga sidaa ee loogu talagalay ciidanka burmadka ee gobolada Bari xarun bay u noqonaysaa gobolada Bari oo waa xarun laga hagi doono nabadgelyada gobolada Bari aanu ku furaynaa waa keenay wixii kale ee taliyaha ciidanka ka sugeynaa goobta aan maanta furanayno waa meel dhameystiran oo ciidankeedii leh la soo diyaariyay oo gaadiidkeedii la soo diyaariyay wayna ka arkayna insha Allah ta'ala wax aad iyo aad baan cid kasta oo gacan ka geysatay ugu mahadcelinaya shirkadda lafteeda baan mahadcelinaya salaaban cilmi saciid سلام عليكم ورحمة الله وبركاته في عينبا